السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاونا برنامج كيغا دي ربيغا ود بدنين اوغلادو وحن كسو قادن دونا كنقشة دي موشيكي حل دوانة دا سوماليات اي كلابتين كاسو وجددي سوهيد ان حكومة دا لغرهدو ايادو تدبات كي هوري آنو سو قادن اي مركي موشيكو اي صحيحين سغاشن اي تدبات تدبا حل دبان او كترسان حل دوانة دا قولها شعبك الصوماليات كواس ومركز دولته كو إذينيه إنه كسو بحي ويدي هوليه لو إدمدي ويدو تاسي إجرتي أي أمركيب وحاسو بحي ورر بادن أو ليسلت نحمر يو كواس أو شيغ يو حلبان نذو إنه يهين كوا جعل مرول به إن أي ردان حكومت كستو أوتمادو ayadoo ay jirtay aragtida ta ka duwan oo leh xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan maadaama ay yihiin kuwii loo idmaday inay sharciga iyo xukuumadaba isku ilaaliyaan aragtiyooyinkaas kala duwan ayaa waxay ahayd mid maalmahan dambaba umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaba si weyn hadalhayntoodu ay ugu badnayd mushinkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay dawladani jirto 6 bilood oo kaliya ayadoo xildhibaanaduna ay ku tirinayeen waxyaabo badan oo kala duwan aragtiyada dadka ayaa waxa ay sheegaysay inay xildhibaanadu doonayeen inay yihiin kuwa rabay wixii ama hankii ay qabeen markii ay waayeen inay xukuumadda ay ku jeesteen kuwana ay arkayeen inay tahay xukuumadu sida xildhibaanadu ay sheegayaan inay tahay mid hawshii loo idmaday aan ka soo bixin si kastaba ha ahaatee umurtu waxa kasoo baxday inay xildhibaanada Soomaaliyeed arinta ayada ay dib uga laabteen kadib markii ay meelo badan fadhiyo badan ay yeesheen ayagoona la kulmay madaxda sarsare ee dawladda iyo dad kale oo Soomaaliyeed markii dambana ku qancay inay xilligan haatana ay u kaadiyaan Washington-kaasna ay dib u dhigaan taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen halka kuwa kale arintaas iyadaana ay wali ay ka biyo diidan yihiin waxaana ka dhacday magaalada Muqdisho dibad bax lagu soo dhaweynayo ayadoo goobo badan oo xaflado lagu dhigayo dalalka dibadiisa ah arintaasna looga hadlay markii hore ay xildhibaanadu ay keeneen bal marka hore haatan waxaan rabnaa bal inaan nala daawataan qadar yar oo warbixin ah oo ku saabsan markii xildhibaanadu ay ka noqonayeen mooshinka waxa ay raahdeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka duwanaa kulmadii hore oo intiisa badan ku saabsanay dood kulan oo ku aadanayd mooshinkii baarlamaanka dhawaan ka soo gudbiyay xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hoggaamiyo waxay ku yeesheen maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa shir gudoominayay kulankii maanta waxaana soo xaadiray 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista mooshinka xildhibaanadu ay ka gudbiyeen xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hoggaamiyo ugu horreyntii ayaa kulanka waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari isagoo sheegay in arrintan aanu ahayn arrin u guba laakiin ay tahay arrin dastuuri ah waxaana intaas ku daray gudoomiyaha baarlamaanka intan iyo markii uu soo gaaray mooshinkan ka dhanka xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha uu ku hawlanaa gudoomiyaha baarlamaanka dhexdhexaadinta si loo soo afmeero mushkiladaha faraha badan leh xilligan hore ee dhammaan hay'adaha dowladda mooshinka markuu soo gaaray intii tabartayada ah waxaan ku dadaalnayna dhexdhexaadka ahaano aan danna aan u janjeersanayn oo aan xildhibaan walba xaqiisa iyo xasaanada u leeyahay dastuuriga waxaa markaa intii qorshaynta maamulka ku jiray la soo gaaray 93-dii xildhibaan ee saxeexday marka hore keentay in qof qof xildhibaan xildhibaan ay warqad u keenay ay kala noqonayaan ilaa 50 ayaa ilaa saaka aanu haynay oo ka noqotay sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa intii uu socday maanta kulankii baarlamaanka ee ahaa
mushinkii ku aadanay xukuumadda baarlamaanka dhawaan uu soo gudbiyay waxa uu ka horsheegay fadhiga baarlamaanka in dhamaan xilbanaadii ka keenay mushinka xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hoggaamiyo maanta ay ka noqdeen mushinkaasi waxana uu sheegay in xukuumaddu ay tahay ansax isla markaana wixii maanta ka dambeeyay ay gudan karto waajibaadka adag ee hor yaalla xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hoggaamiyo waxana uu xilbanaada ka dalbaday gudoomiyaha baarlamaanka in arrimahan oo kale ay ka fiirsadaan maadaama ay yihiin kuwa dumin kara qaranka Soomaaliyeed. سال دراسة دي على طريق سن برلمان برلمان هو هي أنت كذي أن لا نهاية هو أن دلت أن كتير سن كمان أن كتير سن هو أهل مهم ما هو ما إن ما رتا كوه بول يسكتر نهاية وكان يقول لك من كان عارف كل هذا تاني سيدي يا سنا مشكلة كيني هسي شيء كان مشكلة دي تقول تيجي شيء يوم يجي سكتر بيجي يقف عمر أمام الركوع احترامي أنا ما تمان تمان تشو أو تلف رايو markii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka in laga noqday maanta mooshinkii ku aadanayd xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hoggaamiyo isla markaana uu soo xiray fadhigii baarlamaanka ayaa intaasi kadib TV-ga caalamiga ee Samsaad waxaa u suura gashay in erida hore ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waraysi kooban uu kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada ku sugnaa goobta kuwaas oo qaarkood ay ka mid ahaayeen كوي صحيح موشنكي كدنكا حكومة دريز الوسارو الوغاميو كدنما الشعبية سومالية درينكي ساحرني على دنان بيميني وحكومة دو اي غلغات لوبا انا اينا يسكن ماش نوري اي تاين تاين وحان كميدا هاي ستا اي تنوكي اللي بان اي ساكي بيهي كما قشرة اخرنتاس سقاشني ستا حدا ايانا وكيل كيهن مكو مجر على قيب زمان سقاشني ستا حدا عدو كتب قالي احمد معلم سمساد nadaa ay ka noqdeen arintaasi ayaa waxa jira wali xildhibaano kale oo ayaguna halkoodii taagan ayadoo sida uu sharciga u dhigayo baarlamaanka Soomaaliyeed xeer hoosaadkiisa muddo bil gudaheed mushinka inay dib u soo celin karaan ayadoo laga sugayo dawladda howlaha adag ee hor yaalla inay horey ugu tilaabsato oo ay bilaawdo sidii ay wax uga qaban lahayd si ay uga badbaado mar dambe inaan mushin loo keenin baarlamaanka ama golaha xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa iyagana waxa horyaala howlo kale oo badan oo adag oo la rabo ayaga laf ahaantoodu in ay wax ka qabtaan kuwaasoo ay yihiin kuwa kala duwan ha noqoto xagga ammaanka ha noqoto xagga siyaasadda ama xagga dastuurka intaba ha noqotee iyadoo dhinac kasta laga rabo howsha adag ee horta la maanta qof kasto oo mas-uul oo Soomaaliyeed in halkiisa uu ka qabto ayaa haddana waxa ay tahay arintan iyada ah mid sidii horey looga bartay sida ay dadku ay leeyihiin inay tan haatan ay ka duwan tahay kuwa taageersan xildhibaanada mushinka ka noqday ay leeyihiin waxa ay muujimiyeen Soomaalina dhaba halka kuwa kalena ay leeyihiin waxay ahaayeen kuwa balantii ay qaadeen oo finkari waayay keentayna inay arrimo kala dartood ay uga noqdeen wax kasto ay tahayba aragtiyadu dadku sida ay u kala duwan tahay ayay xildhibaanaduna aragtiyadoodu u kala duwan tahay walow ay leeyihiin sharciyo ayan marna ayan dhaafi karin oo xadidaya haatanna waxaan rabnaa marka hore inaan idin soo gudbino isbedbedelkii ka dhacay xukuumadihii ka horreeyay xukuumadahan oon horay barnaamijkii toddobaadkii hore baxay aan ku soo qaatay kuwaasoo ahaa madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii soo maray intii xilliga ay dowladda ay jirtay ugu horreyntii wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee soo mara Dr. Cabdiqaasin Salaad Xasan kaasoo ahaa kii lasoo doortay sanadkii 2000 wuxuuna magacaabay Dr. Cali Khalif Galeer oo ra'iisul wasaare u ahaa 28-kii 2018 Oktoobar ilaa 2001 kadib waxa uu haddana uu magacaabay markii Cali Khalif uu shaqada ka eriyay madaxweyne Cabdiqaasin ayaa haddana dib wuxuu u soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub kaas oo noqday Xasan Abshir Faarax kaas oo xukunka la wareegay markay ahayd 2001 bishii 8-aad ilaa 2003 hayay kadib waxaa la isugu tagay dalka Kenya
oo halkaas oo shir muddo uga socday dadka Soomaalida ah waxana halka lagu soo doortay Rabbi Naxariistii Jannaha ka waraabiye Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo noqday madaxweynihii labaad El Cabdi Qasim ku xigay kaasoo soo magacaabay Maxamed Cali Geddi 2004-2022 October 2007 ilaa 2007 hayay culays xagga kaga yimid beesha caalamka ayuu Cali Geddi waxa uu ku waayay xukunka jagadii uu hayay ama awoodiisi kadib markii isqaqabsi uu dhaxmaray asaga iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed kadib ayaa waxa uu magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed markale Cornel نور حسن حسين نور عده كاسو او مغعابي لابي ايا لابا تنكي نوفمبر لابده كون ايا تدوبادي اوودان هايي الا لابي ايا تبانكي فبروري لابده كون ايا ساقالكي تاس او كدب او مدحوينة كان نغضي دالكا شيخ شريف احمد كاسو لغو سو دورتي مغالة دا جابوتي حلقاس او رئيز الوزاري او مغعابي سدح ايا تبانكي فبروري labada kun iyo sagaalkii ilaa 22kii September 2010kii Umar Cabdirashiid Cali Sharmarke haddana waxa uu soo magacaabay mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 27kii October 2010kii 19kii January 2010kii ayuu awooda ka degay ayadoo isna sidii Cali Geddi culays xagga siyaasadda beesha caalamka ah uu ku yimid kadib markii ay saaridiyeen asaga iyo madaxweyne Sheikh Shariif Axmed markaa kadib ayaa waxa uu soo magacaabay Shariif Sheikh Axmed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 23kii bishii 6aad 2009kii bishii 9aad 2000 ilaa 2012kii ayuu ahaa ra'iisul wasaare taasoo labadooduba xilku ay ka wada degeen kadib ayaa waxaa madaxweyne dalka ka noqday madaxweynaha haatan xilka haya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu soo magacaabay 6 October 2012kii ilaa iyo haatan ra'iisul wasaaraha xilka haya waa ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid taas ayay waxay ahayd wixii ay barteen dadka Soomaaliyeed inta badanna xildhibaanadu kama ayan maqnayn howlahaas marka ay dhacayeen qayb ayay ka ahaayeen haddaba waxaanu jecelnahay inaan markaan aan dadka u soo celinno si ay uga dhiibtaan sida ay la tahay ka noqoshada mooshinka laga noqday cidii ka noqotay iyo kuwa la weli kama aanu noqon iyo sida aan horey u sheegay inay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin muddo bil gudahooda inay dib u soo celin doonaan iyo dawladda uu madaxda ka yahay ra'iisul wasaare Saacid oo la rabo howlaha horyaala inay horey ugu tallaabsato haddana dadka ayaa waxaan u furaynaa khadka taleefanka balse marka hore waxaan ka codsanayaa qof kasta oo ila hadlaya inuu telefishinka iska gaabiyo taleefankana igala socdo aragtidiisana uu ku dhiibto si anshax iyo asluub leh uu u soo gudbisto haddana khadka waxaa ku jirta لول وكسو هالليسة مقالة مانشستر لول السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولال ولا شيء أنا رأيي إن أنا كديبتو هاي اللول أي كديبة ولا لي رأيي قال لا بقى ريموت دون واحد ليا هاي أح دبانا ده 6 سنة ولا حد ليا هاي وحن كلو لا حد ليا 6 سنة أو كله كد رئيس البرلمان كإلهي مدحوينها كتكتور رئيس wasaaraha intaba haye waxaan kaloo la hadlayaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyada waxay ku faantaa nolosha ay haystaan dadkooda tiradooda inta uu la egaa ki nabad iyo barwaaqo lagu baraaro u horseeda maanta dawladda waxay u qaybsan tahay 3 qaybood wasiiro iyo madaxweyne iyo xildhibaano xildhibaanka waxaa looga baahan yahay kii ka shaqeeya danta guud ee aan dan gaara lahaanin waxaan u sheegayaa dadka magaca Soomaaliyeed meeshaas lagu soo doortay oo oda dhaqameedyada soo doorteen wax kale laguma soo dooran maslaxadda waddanka nin kastaba meeshii uu ku yimid
أما أنت أو جعنته ليه اللي كره أما دكت ليه اللي كره أو نبض هذا يوانا جور أوك سدوا أصاب بندق له الدولد وقصوا خير الهاي وانن ننقول جي سيبا أنك ورهينين موشين أنكينا إنه جرا هذا واقرب ماش جورجي في مكان لاي هاي هي أو كي مد معها أو كسوق عاد وحوي جورج أو كنا لا هاي مجتمع سوماليد أما دولة سوماليد تيرك يكون تاجن تيرك مد وينك حد بانك شرفت أو حمبار سني هاي وأنا ودوختها وأنا ونقضة نم ودنيا دفاع شرعية وحول ببص مية قدامك برلمانك وحن لاي حير هوسات قال وده قحير نكيد جبية شرعية قفل بحد بيلاده شرعية كله جامية شرعية كله ريبة شرعي وإن لو سمية بارلبانك نكيد قرن دميسة وإن شرف تحد بنا ما دلقة حيوية لونا قادة شرعية وسوية سيد الوزارة وحن ليه داديه أو وأنا كود داديه sabbi sidoo kugu og yahay oo lagu doortay oo aan kugu aaminay noohay madaxweynahaana waxaan leeyahay ninkii wadanka walaaleya wanaajiya noqdo shicibkana waxaan leeyahay qabiil waxba ma taro gunnimo waxba ma tarto gacan horti waxba ma taro biyo sacbadaada looga dhargaayay ya sacab aan ugu dhargno dawladdeena baaxadda weyn ee wadankeena qaranka ah تحسن ليها أرجل الحاج محمد. أذ بدل لول أذ بدل ماسن تايلول أذ مانشستر. سيدا نهري صور شجنيبا وحاوك ساب سنجا هاي كان نقشة موشين كحل دبانذو أي كان نقدين يا أركتي دتكو أي كلاقبان. السلام عليكم عبد السلام داهر أولوت النجس وعيا. عبد السلام ها يا ولال عبد السلام تي في جا اسكداف ولالو حد يقال الصعوتها تليفنك ها ولال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولال موضوع في عام أتكار ليس وعفو مغلية ولال شينو هيه marka ugu horeysa televisionka iyo umada Soomaaliyeed qofka waa salaamaya meel kasta oo joogto su'aashu waa saddex tan koowaad waxa weeye baarlamaanka sida la sheegay sharciga inuu ilaaliyo asagaa laga rabaa laakiin xeer hoosaad wax la yidhaahdo ma fiicna suurtagalna ma ahan haddii ra-iisul wasaaruhu uu khaldalay xukuumaddiisu baarlamaanku inay wax adkeeyaan way ku soo ogaan waa loo daahan yahay kutaratiteenna wax ma tarto taas waa qodob guddoomiyaha baarlamaankana mid baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu meesha u fadhiyaa horta waa kow ummadda iyo dalka iyo diinta uu dhaartay si uu u ballanqaaday cadaalad inuu ku shaqayn doono oo inta qodob tasuuriya lasoo baxo uu ku qabto horta baa laga rabaa waxyaalaha baarlamaanku ay ka diyaadiyeen annagoo banaanka sugna waa ka diyaadinay waxyaalo weli qarsoon baa jira oo banaanka aan la soo dhigin xildhibaanada qaarkood qaar loo hanjabay baa jira hadday sharci ku taagnaayeen in la yidhi waa ladin dilaya hadday naa ka noqon taasna waan haynaa cadaynteeda oo inta loo hanjabay la yidhi ama waa magax tuulaynaa ama nin noolaanahaya ma jiro hadda xukuumaddu inay ku shaqayso ama baarlamaanku baqdin maahan oo kaga noqdo waxay yeelaysaa hadafkii dowladnimo in la gees nolo oo qofku cabsi ku shaqeeyo oo waxa uu rabo iyo waxa uu banaanka soo dhigay midna u shaqeeyi karin cabdisalaam may maqashaa waxaan ka hadlaya goor muu noqday guddoomiyaha baarlamaanka cabdisalaam may maqashaa intaadan guddoomiyaha aadan cabdisalaam qodob uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanku ayuu ka hadlay oo uu leeyahay dastuurka qodobadiisa waxaan leeyahay marka in shaqadiisa guddoomiyaha baarlamaanka loo daayo waa ku habboon tahay waa wax ummaddana u dhexeeya horumar lagu gaari karo madaxweynahana mid baan leeyahay madaxweyne waxaanu ku leenahay shacabkaagiibaanahay meel kasta aan joogno inaad ka filisato wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay wasaaradda shaqada
وفي عام وضن كوغبت أنا أمني أنا دمهشي سينت إلا يكاد إراتو وحيالها أمدى كالسفقين هيا أما أوسان شقال يا ساحايا أمو دلوخ ومركي لأكوسو الدولو أمدى أكوسي كالسفقين ودومي أهديو وخلدي هاي وحاولي أنا ولا لبروتشيس كبحي كالمدى أكبر ديها كشيكتي شقال قدوميها بارلمان كاسكري قدوميه بارلمان كوان كهل إلا عدوك التكالسو أو وضع بيسطوص ضد شقدي فاي لا هي وحن لا هي الله نوره نور بشقدي صلوا إلى عليه واحد وعم تصوري أنا وحن قصو دين هيا وتصورك وقول عارفين يعني بيننا اللي جشي يجي هل هو شقدي أصي على أمد كوا لا لون كتاع عبد السلام نعم تشاهد وكم غلايا عبد السلام وحن ربينا كويدي يا لبس سؤال وهذا الكاجا كل هذا كسر أحب حذي mid aad leedahay xil dhibaano loo hanjabay oo sida uga laabtay ba jira maxal dhibaanada qayb kamida kula soo hadashay mise seed ku ogaatay adiga maadaama aad hadda ingiriiska la joogtid waxaan walaal ku ogaaday dadku waa wada xariiraa anigu hadda magacaabi mahayo shaqsi aan la xariiray afkana ma soo marinayo laakiin waa dhici kartaa inaan qaarkood la xariirnay waan banka sheegay taasuma waa jirta waxa kale oo mararka ahaydeen inay inta xaflad qabteen xafladii inta laga xiray loo hanjabay oo ay cabsi gashay marka qofku naftiisa inuu badbaadiyo xaqbay ku tahay hadafkiisa sameeyna oo saa uga leexday marka waa dhici kartaa inaan la xiriiray laakiin hadda meedii hebel ka magan caalim haysta kullay wixii jira iska soo bixi doonaan anaguba hadda hebel ma rabno inaad tiraahdid laakiin mid kale oo wasiirka arrimaha gudaha aad ku eedeynaysid oo uu lahaa ra'iisul baarlamaanka oo asaga u boobay maxay tahay cabdi salaan waxaan filayaa cabdi salaan khadka ayaa ka go'ay marka arinta aanu ka hadlayno waa mooshinkii la rabay in la keeno maalintii shalay ahayd golaha shacabka ee Soomaaliyeed ayna wadeen xildhibaanada Soomaaliyeed iyadoo ujeedadeedu ahayd in xukuumadda la hor keeno halkaas balse ay xildhibaanadii ay ka laabteen taasoo dadku qayb ka mid ah ay u arkeen inay tahay si wanaagsan oo Soomaalinimo oo xildhibaanadu ay yeeleen halka kuwa kalena ay qabaan in aan laga noqon assalaamu calaykum shariif waad sabab naga soo wacay shariif ayay wada hadalkaaga walaal tv ga iska daay taleefanka igala soco assalaamu calaykum assalaamu ya dhamaantii haa ka dheerada tv ga ku salaamaya walaal wa ka qaaday هاي ما شاء الله وكسلامي يا دمانتين وانا لسه على برنامجك درين كان ما انت برنامج كان برنامج كوري يدرين كان عاورت وكل الدنيا معايا لي ما شاء الله وحي عن كمية السنين دولة دي سومالي دلتي ان جلبها الوضع ايان اول ان السنين لكن عاوه فرح سنة معايا لي برلمانكي او قروشير كبحي درين كالشعبك iyo rabitaankii shacabka oo dowladooda jecel oo maxaan ku raray prime minister kooda jecel in baarlamaankii ay naga dhibaateeyaan aad ayaan uga xumayn laakiin caawa weyn farxad geliyan waana faraxsannahay dhammaanteed aad iyo aad baad u mahadsan tahay shariif oo addis sababa ka soo hadlaya uu ahaa oo sheegay in uu ku faraxsan yahay xildhibaanadu garowshiyaha ay qaateen iyo dadkooda inay farax geliyaan kuwaasina waa xildhibaanada Soomaaliyeed ee horay inta badan laga eed sheegan jiray dadku se caawa assalaamu calaykum cabdi rashiid noo cabdi rashiid noo cabdi fataax cabdi fataax haye cabdi fataax haa walaal haye ma hadla haa assalaamu calaykum cabdi rashiid wa alaykum assalaam وعليكم السلام ورحمة الله عبد الفتاح بالي أول عليك هيا ولا هذا وهذا الكود واكم قلعي ها ولا وحوي ولا الخير الله يجزيه وحوي السلام يا سومالي ساتة وأديات
تنفيذا أن أبلك على أن داور برنامج كبير أبا نقول حيث اللحسن حيث وما تصنتها يا ولالكي ولا لو أحسن كان دعبي هذا ما عنده وين نكا هذا الشيء هذا العاوة أتساهل ميسان ما عنده دوين وعيك الواية الحمد لله عاوة لكن وان كلاين فسوك يوكوش العبار وحوي ولا لو صومالي هذا النحي وحان إلا حتى قرن لعنحي إن قفك المسؤول كي هورتا عادل نقطة ووحا أقول لي فقط دمان قفك حتى قد لسبي مرحكا بارلمان مرحكا وزير برايم منستر أهو وزير جرو مرحوا منحوينه وأفكار صار كانوا منحكي معه إياه وعلى رواج ما أهور رجال مسلمين إلى حد دارت أو على مسلمين لابد دسك أو أصلنا هي أنا جد جاوي هاي مرحلة أما برلمان كا أما برايم منستر أما منحوينه دسك أو خاص إمانة يوم مرحلة أوي هاي إنه قرادو دد خاي يسوا خلافية أمر والبابا ما تغادي قال جد وحا أنت كل سرعان إنه دسك خسر بحكرة أو دل قارن كرو aan waa arag laasan la nicin qofka duu raayi ka duu raayigaa keeno ummadu waxay ku hormartaa inay khilaaf leedahay oo ay maqli karto hadana waxay isku khilaafsan tahay lays dhageysto la codeeyo la kala safto la doodo si nadiif ah oo wanaagsan u fan aan ceeb lahayn la yaala maxaad waxaan ku diidan tahay laga dhageysto lala doodo lala garamo haddii la garheelo uu qaato haddii isa uu garta helana qofka markaa uu sabab saa ku helo laakiin in la yiraahdo maya waxbaku ma dhisnaan waxba qoon fiicnaadaan wax ku hagaagay male dawladdeenu dhan xataa waa ku dibaysaa shacabkeenu waa ku nacaya waxa weeye waxa la wixii dawlad jecelaan ma la waxaan aragno anaga isqabsiyo wax diis ma rabno laakiin la soo dul qaato oo la ismaqlo oo u galaasto ninkan kale walaalka ah ee ama galaas meel ku la ama community ama waxa wanaag ka wada tirsantiin inuu haye ku khilaafi karo saaku waxa arkay Soomaaliya si kale inuu arki karo ما ما كاين ما جي خلاص هو قادنو انا رايي ما قبو رايي كان قبا ارين تصادو اركي سما اركي سانا لو اركا سانا تن انا اركا ما وانا ايش ليسنا يا عبد الفتاح تنعا تنعا وان كهدلينا اديغو دنكاي كا تاغنتا ان اروش ان وحان كا تاغناي ادي اد وحان ودلي سان يعني ان كتوم كا بارلمان كا او ان ارين كاش ليه هي ان كاسو جواب سي عنو خمي maana hore arin mission oo la wadaayo arintii ahayd action aad baan soo waxaan aqayn aan waxba xataa dhihin baa boolankii waxa aad la dhiibba waa geerti xataa asluubka qof u hadlayo waa geertiin kuwaarkii meedan buuxin sidaa daraadeed walaal mission ka la soconayo wax la yaqaan laakiin waa la diiday oo la isku foorfoorinayo oo waxa waxaanada ma akhi dawladnimada ma waa qofka dadka in la isdhageysto marka la isdhageysto la doodo doodii waa mar waxaan naga shacabka aan maqalo idda gartee la isan dhageysano dadkii doodan qofka wax soo jeedinaya qofka diidaya labadaba aan maqalo oo doodooda sax caadil u dhageysano oo dhaleeyo ninka saaxana ummada tan jeedi oo aan nidaam aanu annagu Soomaali dhan Soomaali hormarkii bay saaxay dawladdu inay noqoto loo hormarsan jecelahay ma jecel wax dawladda duwan laakiin waxaan diidanahay afka in la isqabto in la diidaba in raayiga dadka la isdhageysaba oo la yiraahdo maxaa ku hayta kan hada dawladda qofka duu ku sheego oo la yiraahdo maya waxba dibinaysa war aqli ma waxba dibinaysa waxa hadlo waa mas'uul ummadii shacabku meesha u fadhiya Cabdi Fattah hallo dibi ya Cabdi Fattah waxaan filayaa inaan in kuga filan ku siinay ra'yigaagana waa diibatay aad baanad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad noola socotid inkastoo ay jiraan dad badan oo ayagana khadka ku jira oo sugayo aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Fattah oo London naga soo wacayay ayuu ahaa Abdullahi oo naga soo wacayay Sweden. Assalaamu alaykum Abdullahi. Wa alaykum assalaam. Haye walaal. Wa maqlaysay waxaan ka hadlaynay waa mooshinkii xildhibaanadii ay ka laabteen. Wa alaykum assalaam walaal Cabdi. Mooshin aad baan ku salaamayaa. Ramsan waa la socdo walaal markaa waxaan raayigay hadaan ka dhigto. Nio waxa weeye maashan baarlamaanku maantay waxaan ka noqdeen waa dhaqdin iyo macnaha iyagoo la kala jabiyo qaarna laaluush la siiyo $200 loo qeyshay qaarna la yiri hadii aan ka noqon waa la yiri dilaya dadtooda waa noqdeen macna oo free field ma ahayn waxay kaga noqdeen adoo soo wax ka fahmaysa askar marka waa wax aad iyo aad uga xumahay midada kana muqshay waxa jooga dawladda afduuban oo mataqaan aan xor ahayn Abdullahi waxaad tiri baqdin iyo laaluush iyo dadka Muqdisho joogo afduuban
dadka muqdisho muqdisho maanul ba waa la tagaa waana laga yimaadaa marka afduubka aad sheegaysid annagu ma hayna laakiin baqdinta iyo laaluushka maxaa see loo baqdin geliyaa nin xil dhibaana laaluushse marka aada leedahay wax cadoo adigu aada ogtahay baa jira ha walaale waxaad qofkuhadii qofku markaa qofkuedu yahay dee wax been inuu sheego macnaha oo naftiisa xataa been kumaa weeliyo macnaha waa wax kalsoon dahada waxyaala kamida weeye moogta haye dadka waxaan ogahay inay yihiin dad loo hanjabay oo la yidhi haddiinaan mashinkan inaan celin oo inaan ka noqon naftiinaa waayeysaan yaa u hanjabay waxaad u hanjabay walaale xukuumadda xasan culisow حسن حسن شيخ محمود مدح وينات كودا سوما ها حسن كويس ها ولا مدحوينات كودا ها عبد الله ادي اد بات امهات سنتهي كاسينا وحوها عبد الله او نغسو وعيي دلكا سويدن قفل بنا والو كلا قيبسن يحي او ادنيتو ددكو واي كلا قيبسن يحيين arintan dad badan oo Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay ayaa jira dad badan oo iyagana ka hor yimid ba jira Cabdi oo London assalamu alaykum Cabdi wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh haye walaalkay hello ha adan ku sugaaya ha walaal sayda waxa weey runtii waa talo weeye horta xil dhibaanada xaq ayay u leeyihiin runtii in ay ogaadaan wax qabadka xildhibaanada bas maahan xitaa annaga dad ahaan inaynu ogaano weeye waxa dowladdu ay qabato dowladda runtii waxaa ka qaldan nidaamka ayaa ka qaldan nidaamka dowladnimo ayaa ka qaldan dowladda waxaa laga rabaa in ay runtii ay sameeyaan qof maaragtay afhayeena oo ummadda wax u soo gudbiya wax qabadka maahan xildhibaanada bas maahan walaa xataa dadka anagoo kaleeta ayaanu ka wadaa anugu micnuhu xataa cabdifataax ha ku hadlay waxaan dhihi lahaa laakiinse dowladdu waxaanu usoo jeedinaynaa runtii in ay sameeyaan maaragtay qof afhayeena oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay usoo gudbiyaan waxqabadkooda tan kalena waxaan dhihi lahaa dowladda soomaaliya haddana waxaan u sheegayaa runtii anoo soo koobaya wasaaradda warfaafinta walaalna waxaa la rabaa meelaha hadda ay nabadda ay ka dhalato kale gobollada waxaa la rabaa televishinka inay dadka ay la dhexmaraan maaragtay microfoneka ay waddankii nabadgelyada say dadka ay dareensan yihiin inay maaragtay ummadda ay usoo gudbiyaan ayaa laga rabaa dowladda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad iyo aad baad umahadsan tahay dowladda kulley afkeeda waxaa ku hadla wasiirka warfaafinta ayaa inta badan ku hadla afka madaxweynahana waxaa ku hadla yarisow inta aan ognahay caawa waxaanu ka hadlaynaa waxay ahayd ka noqoshadii mooshinka ay ka noqdeen xildhibaanada Soomaaliyeed kuwaas oo Xuseen oo Luutana asalaamu calaykum Xuseen Xuseen oo Luutana ha Xuseen oo Luutana walaal haye walaal adan ku sugeynaa okay meen hadla ha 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 walaal waxaan ka hadlayaa maartay arintan maartay ah ninka arrinta mushinka ah oo ah maaragtay nina ka hadlan doonay wax kale ka hadli maayo haye marka waraal waxa weyn horta waxaa jirta mushinka xildhibaanadu waxa weyn ayaga waxa weyn waxaa laga doonayaa ummadda soomaaliyeed ayay mas-uul ka yihiin oo shacabka soomaaliyeed oo nin dhibaataysan booli ku dhintay mid fod ku dhimanaya iyo mid kastaba ay mas-uulka ma aha nin kasta oo meel kasta hala soo doorto ama waan garanaynaa nin kasta wuxuu ku yimid qabiil ama ku yimaada ama nin kasta wuxuu ku yimid waan garanaynaa hadda ka fasharaxaad kama bixinayo laakiin haddii uu mas-uuliyaddii u arkay uuna qaadi karin shacabka ay u dhiibteen waxaa wanaagsan asagoona nin cabbaarin oranin inanu uu maatay uu iska dhiibo hamar waxa hadda macnaha arrimaha ka socdana waa waxyaalo iska muuqda weeyaan oo dhibaatooyinka waa wax muuqdo waa tiji hadda dadka soo wada hadlaya maaragtay waxaa jira inay ay ku qasbeen marka xildhibaankani waa xil loo diibtay xaliyada mas-uul uu u dhibka tahay mas-uulidda waxaa ka qaban kartaa haddaad wax ka qaban karin inaad xilka adiga inaad iska soo cusoodo adiga waxaan xilkan adiga diibtay xil aan qaadi karo ma sababta aan taa u oranayna waxaa kamid ah waayo haddii
باور كيو حلمان ما ذا لقى له وريه وطقبن كريم وحو وحو ناس إن الأمد كسوري في أنا ما أتي لقدر خصا من أدخل دوشة أو ما أتي ما هني هذا مدار دي ستة أما عصي هنقص أما كرس هنقص من أظن من ما دباتين الأمد كسور علسا مسؤولي دي أي كودي بتين هذا هو اللي كريم مركب حان أورني يا أمد صار من هذا كورة وحقر نفس الشيء أنا يا وحقر أمد تكملوا وحاول إنه لحن ويكيو معنى يقول إذا كسوا عقلي يا أمم مسكح الله وحوقه ما درنا من مغشى خلاص في عنا نكون مغلا مركا وحوي اللي كان راشيان كان مركا حلا وني وني كان فاسيست وين بو يعني مركا عنا إسيري مركا لكن وحان وقاعد حد أغلبيس إنه تحوي وحوي دتك عادي جوا سديت ونور مالكا قفك بقول جار أنا ودتك دليل أما سوق اللي اللي أما خيال الله ميتا دتك كانوا سديت ودتك شغال الله بالسرعة أما إن هو لحظة دتك مركا سيرة دتك ومبدعني وحي أباهن تاي حل ديبان أدك صح هذي أركان إن أي ماشي زحرك السعوني وأين قلت إنه معناه ركبة هذا المغلية ركبة رام العقاة أما هو اللحن دي هذي من اللحن دي وإن هو إلا غنية وحلقة جيدة تماشي هذي يدس يعني ما قبل كره ما نتعني قلت فيه ما ارتهاب حقا ما تخطره يقلني إنه يرادة أيا كابونه يرادة حلقه وسعني شعب كي أمدي أمدي بك مركا حسين أديقا حسين أديقا حدا أرنتا أنو كهل لينو دادكو لابا عرقتي بي كليهين كوالة إني كنقضان ويكوها بوناي دي ويكوها ناكسينيت إيو كوالة مرها دي أي موشنكي أي كينين إني كنقضان معهين إلا أي غاران غبا غبا دي أديقو مركا دين عيد شرطا ها موشنكي إني غاران غبا غبا دي ما تاي كينين أما مركور إني كشلان دانور ومد أمها بون إني موشنكان كينين ومدام أن ودن كي أنرم لإنو دبو لسنو موشن كان حكيسة محاو مكيننا أرنت نوع عسا أرنت عسا موشن كان ودن كان كدين ودن أن أدول قادم الدول الآن دول حين دول الآن أيضان فإن إلا دان لأن موشن أي كينن برتي أي كوالان أي كهاري حذير أي تمت معنا وحن إذا فايت فوق عرسي قلن ويد تأدوك ويكد على عرور ما مركز سيدا فتن إنه سوعي أنا يدودها مطالي كرنا حلبي أنه ديبتي وأنا حلبي أنه ديبتي حلبي أنه ديبتي أنا أوديتي كوا بند خدا ما أنا أوديتي كوا كفر أفضل ولاين أنا أوديتي تذكرت أنا بمشين وكي نرجع تأخير مال أعرفن أنا يا وحن كيم الجبل كجبل خاص مركز نك حلبان كا أو أخ أنا أنا تفرايبا أما قبل كدور هم هو وحوك إمان كرا نجدون لكن وما دان سو مشين كودي واقر السما أدي أت حسين أدي أت بات وما هاد سنتهاي waxaan jeclaan lahaa haday ku suurto galeyso barnaamijka markii uu dhamaado inaad nagu soo noqoto hadii aan la yiraado kaasina wuxuu ahaa Hussein oo naga soo wacayay magaalada Luton ee arrigan Ingiriiska emotionkii xal dhibaatoodu ay ka noqdeen ayaa waxa assalaamu alaykum marwa assalaamu alaykum marwa Coventry عليكم السلام أيوة ولا شيء وسلام يا تي في يشغاله سلمان وكا قادني وعن روينا نرهو لبا هذا لو رأي غيغا أي أرين تاتك هاللي سينوه بارلمان كنوشين كي تنقضين أي وحام لينا إنوها و aan wa aan inay ku socdaan iyo inay ka noqdaan keeba saxaysan tan laga ha macnaa dadka ku kala qaybsan dadna waxay lahaayeen inay ka noqdaan bay ku qurux badnayd dadna waxay leeyeen mar haday mooshinka keenan ila la ogaado dhamaadka inay wadaan bay ahay ha aan horta aniga ra'yiga aan qabo on rabi inaan meesha ka sheego inta uu ka yara duwan yahay laakiin waa kale uu isla baarlamaanka aan tan ku noqoshada iyo ku wadida horta xaqiiqda Ilaahay ba garanayo wixii wanaagsan oo dadkii dalka khayr u ahaa oo Ilaahay ba garanayo inay fiicnayd inay ku socdaan iyo inay ka joogan laakiin waxaad moodaa in ay soo early tahay in dawladda meeshin laga keeno taasna waxaan uga jeedaa cusaybta ay cusub tahay uga ma jeedo miinis inaan ahay dadka saboodaya waxyaalaha socda oo tirada badan oo hadda loo jeedo waaqac la arkayo taasi waa mid mid kaleeto
waxaan dareemayaayo aan dhigsadaayo aan jeclahay inaan ka hadlo waxaad moodaa problemkaba inuu ka imaaday baarlamaanka marka masalana waan ku eedaynayaa masalana waxaan rabaa inaan u sheego masalada aan ku eedaynayaa waxay tahay baarlamaanka iyaga waxay yihiin hay-addii sharciga oo laga dameyn lahaa oo dowladda dhan soo aasaasay oo dowladda dhan maxay ahayd meeshii ay ku fadhiisanaysay marjicay u noqonaysay iyaga ah oo sharciga iyo dastuurkii hayaan haddii iyaga ay shaqadoodii iyo maxay ahayd ii sheeg mas-uuliyadooda ay dayacaan in la bahdilo in loo diido shirarka inay fadhiistaan meeshay rabaan ay ku waxfaystaan inay codkooda dhiibtaan in la kala laaluusho in dhibaato imaato in loo kala hanjabo wax walba oo fulxumaa wuu imaanaysaa laakiin haddii ay raacaan sharciga ay ku yimaadeen oo dastuurka ay dadka ku hagaan iyo dalka oo ninkii ku xadgudbana ay ku qabtaan ninkii ku shaqeeyana ay ku saboodaan wax khalada ma imaadeen dhibaatada way yaraan lahayd marka anigu masalada baarlamaankan ku eedaynayaa masalada kaleetoon u sheegayaana waxay tahay hadday rabaan dalka inay u daneeyaan iyaguna ay xaqooda helaan waa inay ku socdaan wixii ay ku yimaadeen oo siyaasiyiinta soomaaliyeed ku heshiisay taa waa baarlamaanka tan xukuumaddana dee xukuumadda wax eedaba ma yeelan karto sababta ah haddii maxay baarlamaankii khaldamo baarlamaankiiba khaladaadka noocaasoo tirada badan looga jeedo xukuumadda oo fulintaa ma saxnaan karto waa gartay marka waxaad leedahay haddii baarlamaanku uu sax yahay bay xukuumaddanu toosi kartaa way sax noqon kartaa meesha u sarreysa madaxweynaha ilaa xukuumadda waxa dhan waxay sax noqon karaan baarlamaanku hadduu saxmo laakiin baarlamaanka say ku socdaan iyo waxyaalaha aan dareemayno iyo waxyaalaha miidiyaha ka socda iyo waxyaalaha sida wax u jiraan iyo siday ku yimaadeen inaysan minis inaysan waddadii loogu talagalay haynaa loo jeedaa oo dadka caqliga u saaxiibkaa garanayaa oo dadka siyaasadda u saaxiibkaa garanayaan oo waxood annagoo siyaasad iyo minis wixii ku dhex jiran aanan fahmaynaa xataa mid kasta markuu fahmaa xataa haddaa minis haddaa dhegaysato anigu waxaa ka mid ahay dadka khudbooyinkooda dhegaysta dadka oo jecel in bal waxa soo iftiimayay iyo waxa khayrkaa soo socdiya rajada minis jecel inay ogaato waxaa la soo jira haddana markaad dhegaysatid xildhibaanka markaad dhegaysatid hay-ad kastoo dowladdii ka mid a wuxuu mad kala baxaysaa bini aadan baato ilaahay caqli buu ku siiyey aada iyo aada baad marwo u mahadsan tahay waxay ahayd marwo oo kobantari naga soo wacaysay waxay xasuusisay maamahadii soomaaliga ahayd oo oranaysay lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa marka marwo waxay leedahay baarlamaankii iyaga haddayan ay sharciga ayan ku dhaqmin cid kale kuma dhaqi karaan sharcigii kumana ay qabsan karaan nimca oo london asalaamu calaykum nimca calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu haya nimca nimcoy taleefanka igala soco t v-ga iska daa adaan ku sugaya asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu horta aada iyo aada iyo aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay mushiinka ay ka noqdeen xildhibaanada waan u hambalyeynaynaa maadaama ay codsigii dadweynaha iyo meesha wixii loo soo doorto lagu keenay codsi dadweynaha codsigii dadweynahana ay qadariyeen xilligaana aan loo baahnayn xilli mushiin dowladda laga keeno ra-iisul wasaare zaacid iyo golis wasiiradana waan u hambalyeynayaa ha jireen ha joogeen ilaa madaxweynaha sbiikarka xildhibaanadii mushiinka ka noqdeen waxaan leeyahay aada iyo aada baad u mahadsan tihiin codsigii dadweynaha banaanbixii dadweynaha baad qadariseen saad noo qadariseen awla dadweynahaaba meesha u joogteen allah idiin qadariyaan leeyahay waana u hambalyeynayaa waxaana ka codsanayaa oon ka codsanaynaa dadweynaha soomaaliya haddaanna dowlad baan rabnaa waddankii inaan aadnaa rabnaa dowlad baa noo soo ibtinta rajadii baa noo soo baxday rajo xumo inayna nagu ridin because labada hameyna u dambaysay ma aanaan seexan anu kolley qaasatan ani ahaantayda because rajo xumo weyn niyadii baa iga dhimatay waddankii baan u soconay haddana waxaa lii mushiin baa dowladda laga keenay waxaan ka codsanaynaa inay mushiinka iyo dhibaatada naga daayaan dowladdu way qaldami kartaa ra-iisul wasaaruhu wuu qaldami karaa inay la hadlaan tartiib oy dhahaan ragyo waxaanad ku qaldanta waayo waa hay-adda sharci dejinta xaq bay u leeyihiin wixii dhibaataa inay ka hadlaan laakiin fadlan niyadda inayna naga dilin oy naga daayaan mushiinka waxaan filayaa nimco qaldama waa hay-addii inay la hadlaan dhahaan waxaanad ku qaldantihiin haddii qaladka la joojo waayo xaq bay u leeyihiin inay ka keenaan
إنه يكون مغلا يانبان رجينا يا نمعو إنه يكون مغلا يانبان رجينا يا آدي آد بادو مار سنتهي نمعو أو لندن نغسو وعيسي أيينا أهايت وحان فيلي يا برنامشكي إن او سودو يهي بلسي تدكا حدي آن مركالي وغعليو مريان أو لندن سلام عليكم مريان عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شينا وعليكم ورحمة الله شي ولا الوافي أنا هاي هاي أدان أرينتو توس أوغالو ولا اللي وحاوية وحاي سومالي دو كما ما دانين هدا هوري يتقانود مرادة كسور ركتو ويسلا ساقي وعوي واقح ما حل ديبان دو سومالي دو لدورتي وحيابا هاي كوك عين آدي آد بانو قحما هاي ee mamarkii hore ay keenayeen maxay mooshinkay waalaayeen ma maxaa lagu qanciyo anagu aan ku qancanaayo lagu bedelayo nala tusaya waxa ay ku kiceen anaga laftigayagu waanu dareensano waanu aragnaa inay ka noqdaan boqolkiiba boqol waa ka xumahay rag ku yiri ma taqaan lahaa waxba la laalushood su'aalo weydiinaysay halka televisionka laga sheego xildhibaanadii ka noqoshada diidanay ay uga bixeen ballanta afkooda ka yiri waxa kala shaxaaday nimanka madaxda oo saddexda nin oo ugu sareeya dawladda oo afka ku dhuftey televisionka laga sheego anaga idinka daawanay halkaan aanu ka daawanay marka waxba dadka weydiino oran in maadiga ogaa iyo maadiga arkay halka televisionka laga sheego mid waa Mariyanay mid aan ku iraahdo waxa jirta caalamka wadankan Ingiriiska aynu joogno Ra'iisul Wasaaraha dalkan David Cameron waxa jirta hadda barnaamij asaga uu wado xisbigiisi inuu ka gado ayaa barnaamijkaas aad ugu adkaatay asagii xisbigiisi ayaa kala jeeda marka waxa la sheegay email iyo taleefanno iyo waxyaabo lagu hadlay siyaasiyintu markii laga hor yimaado waa ay sameeyaan waa wax la sameeyay weeye laakiin tan anigu aan diidanahay waxa weeye qof inuu yiraado hebel laaluush buu qaatay oo uusan cadeyn karin laakiin siyaasadda dadka siyaasiyinta markii ay kooxi meel isu raacdo qofka ay ka horjeedo inuu kala jabiyo oo uu kala leexiyo waa wax ay siyaasadda ku dhisan tahay laakiin wali cabsi galiyay qofkii la cabsi galiyay asaga laga rabaa inuu yimaado meel banana uu sheego in la cabsi galiyay kan leh lacag baa la siiyay waa inuu cadeeyo qofkii lacagta siiyay iyo meeshii lacagta lagu siiyay waddanka aan joognaba waa sidaas lacag waa la qaataa laakiin qofkii qaata waa lagu cadeeyaa laakiin waa la yiri wax qurxoon maaha siino annagu idinkaanu idin dhageysanaa televisionada aanu dhageysanaa annagu anugu cabsi maanaan maqlayn laakiin inuu nin xildhibaana oo soo baxay yiri mooshinkayagii waanu wadanaa dad baa nooga baxo la kala jabiyey oo nimanka madaxda u kala jabiyeen televisionada laga sheegay annagu maana waxaan ku abuuranayna ma ahan hadalka horta siduu u yahay horta shiin oo iga faham midda kale dowladda in laga keeno mooshin waa waajib waxay ku tahay waajib dadku waxay hadallada ay leeyihiin dawladdu waxbay qabatay dawladdu waxbay qabatay aniga inay wax qabatay uma arko inay wax kala jabisaan arka aad iyo aad baad Mariyan umahadsan tahay waxay ahayd Mariyan oo naga soo wacaysay London waa runteed xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay dawladda ay mooshin ka keenaan waxay kaloo xaq u leeyihiin inay madaxweynaha baarlamaanka hortiisa ay keenaan waxay xaq u leeyihiin waxyaabo badan ayagana waxyaabo badan oo xaq loogu leeyahay ayaa jirta qof waliba assalaamu calaykum hooyo Soomaaliyeed oo London ah waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh shiina waa ku salaamay waa ka qaaday walaashay iyo dadka kale ee TV-ga hoggaaminayaba aye waxaan rabaa inaan halkan aragtidayda ka dhiibto waxaan ruxashada ah ee dalka ka jira shiina sidaan maqashiisnayn ama lagu heshiiyey dawladda waxaa la inoo sheegay inuu raisul baarlamaanku sharciga waddanka madax ka yahay haddana khaldanayn oo uu ilaalin doono waxaa soo baxday inuusan kaba warhaynin oo saad la socotaan sharcigiiba sidii lagu ogaa oo nuqulkii adduunka oo dhan hayay qaybo ka mida la xaday waa naxdin mas-uuliyad baaqatay bay u muuqanaysaa waxaa soo baxday
دولد حبنه هذه إن رئيس الوزراء شغدي سيكوها بوريد ونسان قبلي ووسكيه فديد أما وحافظها كوري لعبد السنين هو يسو ماليات ومهات سنتهي أولاً لنقصه وعيسي كما أنه هالليينين أفاينك بارلمانك أما رئيس الوزراء وحانوك هالليينين موشنكي لغا كيني حكومة الصوماليات تاس أيينا أهيد مدى أو كفر ديو برنامشك قف كستانا واحان كعود سنياه إن واحا آنو كهالليينو أو كهدلو واحا كلا أو روان واقي لسو قادة أو سوغو إساقو أو هلي دونو مركاس سي أو أغهدلو إيقابك أو ربو إنو أغهدلو مروبنا واحان جعلنا هاي قف كستا أو سو هدلايا سيدي مركي أن بلابا يبا أنو كعود سدي إنه خدك تلفنك إجلا الصعدة أنشحنا وإلاليو محمد أستراليا نجسوا وعيا السلام عليكم محمد أستريا أستريا رالي هو أستريا أي محمد محمد مين مغشاه آه أوكم والله هاي ولا الأذان كسوق يا آه ولا لوا وكم جرى توقع أذان لقوة السوق يا اوكي waxaan ka hadlayaa fikirkayga ku aadan xukuumadda waxa weeye xukuumadu waa xukuumad fadhiida wixii looga baahnaa inay qaban baan anigu aaminsanahay maxamed barnaamijka ma la socotay markii hore walaal ha aad iyo aad waan la socday waxaan ka hadlaynay mooshinka xukuumadda laga keenay kaas oo dadku ay ku kala qaybsameen qolana ay tiri mooshinka inay ka noqdaan xildhibaanadu way ahayd garbay ahayd qolada kalena ay leedahay mar hadii ay mooshin keenaan ilaa dhamaadka inay socdaan bay ahayd marka aragtidaada baan u baahanahay tan xukuumadana waagaana xukuumadda ha aragtida ku aadan walaal waxa weeyo dawladdu waxaan anigu aaminsanahay wax ifaalaha sida ka muuqato in ay magaranaysaa wixii loo baahnaayay la qabarin marka way ku saxsan yihiin xildhibaanada keenay mooshinka aad iyo aad bayna ugu saxsan yihiin waana taageeraynaa xildhibaanada in ay maxaa yeelay xildhibaanada waxay u hadlaan shacabka anaga maadaama nahay shacabkii soomaaliyeed xildhibaanada wakiil naga ah marka xukuumaddu mayna qabanan wixii looga baahnaa muqdisho waa nabad baan iska leeyahay nabad ma jirto caradu waxa weeye meel kasta shacab baa joogo nabad fiican ma jirto caalamka lagu wareegayaa oo la leeyahay nabad baa jirto ama waxbaa la dhaliyey wax la keenayna ma jiraan ra-iisul wasaaruhu waa iska hurdaayo waa nin iska maaragtay gurigiisa iska hurdo oo maxamed maxamedwalaadyadii waxa weeye sidii maxamed may maqashaa lama maaragtay lama taageerayo marka xukuumaddu waxa weeye wixii loo baahnaa oo shacabka ay u doorteen mayna qabande maxamed may maqashaa waa ku maqlaa wla aad iyo aad baad u mahadsan tahay wuxuu ahaa maxamed oo naga soo wacayay Austria waxa aanu ka hadlaynayna waxay ahayd mooshinkii laga keenay xukuumadda kaasoo ahaa inay dadku ay qabeen fikrado ama aragtiyo kala duwan oo badan xildhibaanaduna waxa ay leeyihiin waxay muujiyeen soomaalinimo iyo wixii laga rabay asalaamu calaykum maxamed alhamdulillah maxamed xaqiiqa soo wacaysa walaal shiro birmal hada wacayaa aad u maasan tahay maasha allah ilaahay ku barakeeyo hadii miyeta dee ka shaqeeya shacabku u shaqeeya tiifiga soomaali saad oo salaamaya sidaa ka dib mowduucaas ku saabsan mooshinka baarlamaanka ee soomaaliya dawladda laga keenay waan maalmihii dhawaan la hadal hayay oo shalay loo ballantanay arbacada ah baan arrinta ku saabsan tahay u malaynaya waa sidaa wey walaal kelmadda aan oranayo waxa weeye ayaan hore waataan ka hadalay dawladda inaan hadda mooshin iyo government iyo ogaa in lagu dambaysan yahay haddii shacabkii xildhibaanadii wadanka oo baarlamaanka ahaa oo dawladda iyo ilaalinayay sharciga ku ilaalinayay haddii soo gudbiyeen 1992 xildhibaan yaa qorshuhu ahaa oo sidaa weyn kulli ilaa wax ku hayno yaacadahan ka dhigaysanaynay inay soo gudbiyeen mooshinka soo gudbiyeen dawladda ka dhanka ah dabcan waxa la xisaabtan iyo dawladda waxay iyadu qabatay iyo waxay qabanaya arrintaas in laga hadlo oo mooshinka baarlamaanka la horkeeno oo baarlamaanka doodo dooda kadibna wixii ka soo baxa ama dawladdii kasoorida ay ku hesho ama ku weyda laakiin lasla ogaaday masala muuqato oo dhexdaa mooda in loo fadhiistay
arintaas oo la afduubay oo muddo inay arintu tahay inaan la gaarin xilliga loo balansan xataa soo digdigay oo dawladda iyo barnaamijkaas iyo in laga hadlo oo gudoomiyaha baarlamaanka uu bilaabay oo arbacada mooshinkaas in laga hadlo ahayd inuu yiri waxa la keenay xildhibaanno tira ah baa waxay keeneen waraaqaha noqoshada arinta ay ka tanaasuleen ma garan karo marka waxa dabardo ku tahay iyo ceeb ku noqonaysa baarlamaanka dhexdiisa anigu baarlamaanku xaq u leeyahay inuu dowladu wax keeno barnaamij keeno waana dadkii baan dowlad meesha dowladu soo dhisay oo dowladu meesha ku taagantay way oo yaa sii in la xisaabtanaya xaq u leeyahay gudaha baarlamaanka waxa laga rabo gudaha baarlamaanka inuu baarlamaanka fadhiisto baarlamaanka uu dhageysto cidda mooshinka wadata uu dhageysto cidda diidan oo barnaamijka soo jeeda uu dhageysto oo arrintaas soo bal la ogaado waxa dadkaanu ka doodayaan oo dadkaanu ku hadlayaan oo dadkaanu dowladu waxay ku diidan yihiin dowladu waxay dadka ku haystaan ay sheegaan cidda difaacaysa dowladda waxay ku difaacaysa inay sheegto marka taas horta codka baarlamaanka in la afduubo oo la qabto qofka bani aadan hadlaya oo yidhi anigu kiis baan wataa iyo barnaamijkan dowladdan waxaan ku haystaa inaan wax sharciya sharci inuu akhriyo keeno hadduu sharciga sharci ahla wasa la arko hadduu yahay mid aan soconayn haday baarlamaanka kalaa ka badan jooga maxamuudow mooshinka tiraa lagu ansixiyaa haddii tiradu ay gaari waayaan xildhibaanadu mooshinkaas ma ansaxayo gudoomiyaha baarlamaankuna ma uu qabanayo aad iyo aad baad maxamuud u mahadsan tahay wuxuu ah maxamuud oo naga soo wacayay birmingham haddii uu jiro qofkii ugu dambeeyey ayaan haddana qaadanaynaa haddii ay jirto cid khadka ku jirta qofkii ugu dambeeyey ayaan qaadanaynaa haddii kale barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas haddii ay jirto injineerada waxaan dhihi lahaa haddii qofkii ugu dambeeyey waanu qaadan asalaamu calaykum haashim asalaamu calaykum haye haashim oo landana haye walaalkay walaalow aad iyo aad baan idii salaamayaa kaa qaadnay ilaahay idin mahayo waxaan u maleynayaa inaad ka hadlaysay mooshinka ay ka noqdeen odayaashu waxa weyaan horta mooshinka inay ka noqdaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa anigu aqaas ahaan aad baan usoo dhaweynayaa sababta oo ah waxa weeyaan xilli mooshin la keeno inaysan xilligaani ku habboonayn ayaan u malaynayaa waayo dowlad lix bilood jirtay oo dagaal ku jirtay in mooshin markaaba laga keeno xoogaa waxaad moodaa inay arrin degdega ahayd oo lagu degdegay waxaana kale oon rabaa inaan ku darsado waxa weeyaan horta korkaaga waxaa ku sawirnaa sideed ra-iisul wasaare waad korkaaga soo saarto sawirkoodana tusays sideedaas ra-iisul wasaare iskuma dhamo shan sano inta la jeeroo la xidi mana ahan caqliga bini aadamkana ma gasho shan sano afar sano iyo shan sano waxa kuu sidaan sideed ra-iisul wasaare in la xido waxa weeyaan meeshaas macnaheedu waxay noqonaysaa markaa nin walba oo meesha ku jira dantiisa hadduu ka arki waayo inuu mooshin ka keeno dadkaas oo uu ka rido meeshaas sababtu waxa weeyaan ujeedadii uu asagu ka lahaa ayuu ka waayay waxaan u malaynayaa inaysan wadaninimo iyo muxuu ahay muwaadinimo iyo soomaalinimo midna aysan ahayn sideedaas tusaale ku sawiran inay nin keliya oo waxgarta aan lagu arag oo nin keliya oo dadka u danaynaya aan lagu arag oo intaas nin walba inta mooshin ka keenay uu ka tuuray meesha kaga qaldan qabiilkii iyo qarankii baa iskaga qaldan waxa weeyaan annaga qarannimadayada ayaana deeqday qabiil nama deeqo qabiilku waa midkaan isku leynay qabiilku waa midkaan isku baabiilay qabiilku waa midkii fidnada iyo dhibaatadana gaarsiiyey haashimlakiin haddaan qaanahayd qofu istisho waa la arki lahaa laba qof oo muxuuhaya wax isku qabta waa la arki lahaa laakiin sida aan qabiil iskugu gelayno qarannimadu uma suurta gasho in laisku gaarsiiyo haashim may maqashaa haashim waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo qofka xildhibaanka ah oo marka hore mooshin keenay marka dambena waa ka noqday isagu muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa horta waxa weeyaan ninka nimankaas hadda waxay noo sheegeen waxay noo sheegeen inay arkeen cabad noo sheegeen cabashada xildhibaanka mas-uulnimo
واكم اغلى واكم اغلى هاش ان عبصر هنا اركين دويني عبصر ودي وهو يحجبك ودك وكدسي دك ورؤود مغانيا وحويان هدي دك كعبت يقول إذا هدي أنت ولد بس ما أنت يعني اللي كذي أو أنا قاعد ندور عليه وأنا قاعد بكلمك يا سيد الرجل سمعنا إنه وإنه كان نقول حق بقول يا يوايو دك هو مثلها يا وادك على الشعب كا oo markii hore muusan ogeyn miya inuu dadka iyaga amatelayo markii mooshinka uu keenay ma uusan ogeyn dawladda xilliga ay jirto ma uusan ogeyn duruufaha dalku uu ku jiro wallahi miya oo wada ismoodsiintu way dhici kartaa oo wax waa la ismoodsiin karaa noodsiintu waxa weeyaan qofku waxa laga yaabaa xanaaqa uu anigu waxaan tirsanayo iyo waxa dadka danta ugu jirto way kala weynyihiin aniga midda kale waxa weeyaan meeshaan waxaa jooga maanta marka la fiiriyo oo aad iyo aad aan u fiirsano waxa weeye dadba hadda taageeraya nimankii oo waxay ku taageerayaan waxa weeyaan nin baa waxa leeyahay hadda madaxweyne madaxweyne wuxuu ka hadlayay wasiir wasiir annaga nooma qalmo qabiil hebel haddaan nahay nooma qalmo wasiir ku xigan ina laga siiyo nin baa wuxuu leeyahay wasiirka ree hebel uma qalmo iyo u qalmo hadduusan asaga u qalmin wasiirka aad iyo aad baad umaadsantahay wuxuu ahaa haashim oo london isagana joogay barnaamijkiina caawa waxaan kusoo xiraynaa intaas intii didan baan u kulmi doono anigoo cabdiraxmaan axmed guuleed shiine bahda farsamada somsaad idilahaanteen waxaan idinkaga tegaynaa amaanada alleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu